ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rable iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka masar ayaa kulan laba geesooda la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay ra'iisul wasaare mustafa madbuuli oo ay weheliyaan wasiirada waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda masar sidii kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaasi waxbarashada dalkeena iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ee ay siiyaan ardayda soomaaliyeed fududeynta socdaalka ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac waxay isku xog wareysteen muhiimadda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyadoo ra-iisul wasaare mustafa madbuuli uu bogaadiyey xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo hogaaminta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rable booqashada rasmiga ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka masar ayaa qaadanaysa muddo 3 maalmood ee taasoo ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi bismillaahi raxmaan raxiim maanta oo bisha ay tahay 16 agoosto waxaanu safar ku nimid booqasho rasmi ah magaalada qaahira dalka masar halkaasoo naloogu sameeyey soo dhoweyn aad u heer sarreysa oo si official ah ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha waxaa gegida diyaaradaha uga hor yimid oo kusoo dhaweeyey dhiggiisa ra-iisul wasaaraha dalkan kadib waxa aanu galnay shir laba geesood ah oo labada ra-iisul wasaare iyo wafdi ay kala hogaaminayaan dhinacoodana uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka waxbarashada wasiirka tacliinta sare wasiirka iskaashiga caalamiga ah dhinac ayagana ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada wasiirka arrimaha dibadda safiirka soomaaliya u fadhiya dalka masar iyo xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada waddankan masar ugu deeqdo soomaaliya waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka soomaaliyeed caafimaadka ganacsiga iyo wixii la halmaada shirkan maanta oo hordhaca berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galaayo laguna lafaguraayo arrimahaas booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood maanta kow ah barito iyo saa dambe insha allah kadibna soo gabagaboobi doontaa aad iyo aad oo mahadsantiin safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaa ku weeliyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamed wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare maxamed cabdulaahi abuukar xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.